war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ee magacooda loosoo gaabiya nisa ay deegaanka ceelasha biyaha ay duleedka magaalada muqdisho ku toogteen darawal waday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa kaas oo kusoo jeeday sida xogaha ay tibaaxayaan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay dowlada soomaaliya ayaa shaaca looga qaaday in sirdoonka soomaaliya uu ku guuleystay in ay toogtaan darawalkan oo ay sheegeen in ay dabagal ku hayeen islamarkaana xogtiisa ay horayba u hayeen isaga iyo walxaha qarxa ee uu ku siiday gaariga balse ay ku guulaysteen in ay ka hortagaan dhibaatadii uu u geysan lahaa shacabka soomaaliyeed waa sida lagu yiri war-saxaafadeedke dhinaca kale bayaanka ka soo baxay dowladda soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa ay ku guulaysteen in ay gaarigaan ka furhan walxaha qarxa kaas oo laamaha amnigu ay sheegeen in lala damacsanaa in shacabka soomaaliyeed lagu dhibaateeyo laamaha amniga ee ciidamada dowladda soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlgallo lagu xaqiijinaya amniga guud ee caasimada iyo duleedka magaalada muqdisho iyadoo wadooyinka lagu arkaeyay ciidamada boolis militaro iyo kuwa nisa oo baaritaano ku sameynaya gaadiidka noocyadiisa kala dugan iyo wiliba dadka saaran ee rakaabka ah cabdiqaadir maxamed c b a muqdisho